ninka niisa loo magacaabayo chief loo dhigayo, marka hore vending wax ladhaha lagu sameeyo, waxaa lasoo baaraa ninkan aabihiis, walaalihiis, reerkiisa criminal ma ahaayeen, ma ahaayeen wax gangs ama ma ku xirnaayeen affiliation, ma la lahaayeen terorist iyo waxaas. Maatalad adeerkiisa caddaynaya oo dhahaya inuusan ka bixin meel uu kaga baxay, ma arag muu yiri al-shabaab meel uga baxay ma hayno, isagaaba dhahayaba adeerkiisa dhahaya. Midda kale waxaan haynaa kasinkiisi oo la dhaho mahad karate ayaa meesha ku jira, number two. Number three, isaga laftiisa waxaa lagu sheegaa double agent inuu yahay oo amni dowladda Masar, ciidanka spyga Masar, amni dowladda inuu u shaqeeyo. Three, waxa uu noo sheegay nin taliyihii hore oo niisa in al-shabaab ay dhaqaale ku bixiso mahasala oo mushaar ay siiso oo u shaqeeyo. Nin saas intaasoo rumors ka taagan yihiin oo lasoo approve gareen in loo dhiibo hay-adda ugu sarreysay waddanka oo intelligence ahayd oo la rabo inay ka ilaaliso waddanka gudaha iyo dibaddaba cadowga ka ilaaliso, waa waxyaalaha maaragtay keenaysa inay tahay ninkan inuu asan ahayn madaxweyne waddan, laakiin fiirsanayo interest u qaasa isaga oo uu keensanayo ragga lawyerka isaga u ah. Ma aha dad lawyer u ah waddanka, laakiin wuxuu keensanaya wax isaga lawyer yes mankiisu keensanaya uu u baahan yahay inuu ku fashado howluhu rabo oo rabo inuu ku samaysto. Haddaba marka xageeba u socdaa wey, marka waxaan o dhan hadda aan isu keeno wuxuu u socda oo u socdo ma aha inuu maaragtay kala jecel yahay inay adkis joogto iyo inay cid kale joogto. Ciidanka waxyaalaha loo baabo inaa loo burburinayo waxaa ka mid a wuxuusan rabin ciidan adag oo dhisan Soomaaliya inuu ka jiro, sababta wuxuu rabaa wax uu ku fowdayn karo waddanka. Wuxuu diidayay waagii dhaweed waad ogeedeen geelqalki iyo caratuurki awood badan ma jirin ciidanka badbaadada, laakiin hadda wuxuuhaya tiibuu ka fakeraya inaysan tiyo kala dhicin. Wuxuu dhisayaa maanta awood culus oo adag oo beri, haddii waxay diidaan cid ka hor imaata ay jeeri karaan. Marka cadow buu ku yahay ciidanka, ciidan dhisan oo hubaysan oo qalabaysan ma u babac dhigi karo hadduusan maaragtay hadda burburin oo baabi'in oo dhisin macawisley iyo wax la mid ay ciidan qabiila hadduusan hadda dhisin. Berita ambishinka uu damacsan yahay ama awoodaha uu rabo inuu waddanka ku fuliyo ma ku qabsan karo. Saad u jirdeen waagii waad ogeedeen, isla markii waa lasoo afjaray hawshooda ay geel qalka iyo socday, iyadoo weliba dowladdu ay ilaalinaysa inaan dhiig daadan isaxba sameyn. Way ku leefi kartay maalin caday ku leefi kartay, laakiin ma samayn. Waxa waaye way ka xirxirtay meel walba, waana la ogaa wixii ku dhacay casharkii loo dhigay, hubna badanna ma aysan haysan, laakiin way isku dayeen nooc kasta ku sameyn. Casharkaas waxaa laga bartay in hadda ciidanka la burburiyo, gorgor la baabi'iyo, danab la baabi'iyo, leaderska laga baabi'iyo, korrabta laga dhigay ciidanka. Yacni hadda ciidanka waagii hore haddaad aragtaan, waxaan ka arki jirnay sawirada TV-yada markaan daawano ciidanka boliiska iyo meelaha waddooyinka taagan oo dadka masaakiinta gudbinaya iyo biyo siinaya iyo waxyaalahaasu qabanaya, maanta waa baadayaan dadki, sababto dhaqaalihii baa laga jaray, disiplinkii baa laga gooyey, ciidan waxaa laga dhigay fowda ahoo maaragtay lagu dhex daray macawisley dar maaragtay jabhada iyo maxaan ku sheegay kasoo jeedo ama ah qabiil ah baa lagu daray. Marka moralkii iyo disiplinkii laga soo shaqeeyey oo lasoo baray oo training naata lasoo siiyey, doctrin adag oo disiplinary ah lasoo siiyey, oo ciidan dhisan ahaa oo moralkooda iyo quruxdooda soo muuqatay, maanta waa wiiqaysaa, waa baaba'aysaa. Waxyaalaha baabina xataa waxaa kamid a meel yar haddii la xoreeyo waxaa leeyay macawisley oo ka xoreysatay meesha. Macawisley maxaa xorayn karaa, ciidankaa xoreeyey, ayagaa diyaarada u dalbay, ayagaa kan u sameeyey. Laakiin xataa afkiibaa waxaa lagu dilayaa, afkiibaa xataa lagu dilayaa, idaacadihii xataa lagu baabi'inaya lagu dilayaa, wax kale iska daa oo moralkii looga dilaya iyagoo intaas dhan sameeyey. Marka intaasaan ka leeyahay inta maaragtay ku saabsan corruptionka iyo baabi'inta ciidanka, waa idin soo celiyo mikrofonka. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay caana geel, wax badan baad noo iftiimisay. Waynu aragnaa dalkeennu oo halka uu marayo iyo xaaladda uu ku jiro, cidna kama qarsoona, ciddii waxgalada iyo aqoonyahanba way arkaan. Bal waxaan iftiimin lahayn fiila Soomaaliya waxa ka jira iyo dowladdiisa u shaqeyso. Nimankan maanta dowladda sheeganaya fiila Soomaaliya jooga iyo dowladnimo xagee iska dhaafsisan yihiin?
برعت برعت سمحي دائما بل لبدا قضب هلك قضب بل ان دتك او افتيميو دوله نيمو يو وحن في لسوماليا كجيره حقيت قبل لاي سؤال شاسو ادي بلدي تشمارس كي بسم الله الرحمن الرحيم أرتا أنا ما هانا هذا كهل لارين تاس مشان واحد دولت كمان مغطى وهاي دولت وهو وهي كل سنة هاي إني كسب هذا أو النقطة دولت efficient أو هلا هذا فلوس خلق عشاء وهو رئيس وحلا جرب وحلا افتيما يوم يقول مهم إنا دالش استراتيجي أنت بقول درة أي هذا الدولة ده موجسي واحد استراتيجي أو يصور على السمرة حتى توكسي يكون في أنا توكسي حتى وصور توكسي موجي في عمل وصور توكسي موجي واحد صور توكسي تلا ما هي مركا أرض الدولة دي أساس دولة دي ما أرض لوجا فردي كوان مجرتو سيد وشيء جاي معاك وشيء جاي ولك جمال وده هي إنه ويحس من دب وفرفر وبعين هاي ما هكلي إلا فرفراء أما كان معاكو شجع إذا ماذا هو مجاوي أما رجع ما هاد سلاد إيوه عمل فقه إيوه معاكو شجع هبل معلن إنه بدلك لي ما هو حلو بعدين totally from everything إلا بدل إلا برايم مينستر إلا وزيرو ده اللي بدله لو بعدين صوت واحد وطن بواحدين واحد شقينا إلا هذا اللي ما هيو شر بالبرلمان ده وإلا هذا هل شرعي قدية من الدستور بان نورد ماسترنين وحا وبدون أو نورد ماسترنين باتري وحا الولا وريسانا يا حد الدستور كجنسي محاكو شرعي جنسي إلا قدية وحا يا ألا بدون أو كسوه الريو دان أو بابا عسان باتر فيري وحا نصومرني حالة آد أحدن أو دور شدا دور شدا أو للربي قلدات كدعي إلا صحو أو للتوسيو شرعي الله سمينيو يا معانتا أيج محاكو شرعي لبربريو الباب هذا اللو بحيرو ليري صعب كو تقالي هي أن كنت أجنين و IMF محنكو شغا World Bank دومن ودامدا محنكو شغا Western كا تقالي هي نوكم إنا يين يكونترول check balance كي نوها يين ولا بابي أيضاً ولا ترتر وحياها سوطن وحي ويهين بربورس كرانوي أو دول النمدا بربورس مركا ماشيان فيلا سوماليا هول كلاي هيسا ما هيسا هول كسابسن محنكو شغا ودن بسي أما أستان دول النمدا كاو مقطو وحان نكاد ريميسا تيم كوكو هاري ريسن فيلا صوماليا و تيم كوكاي لها اوكاي لها بنا شانتي سنه و تيم كودرنا و هكاستو اولا صومالي او نجا كافينا يمالي او سحر كاسارين كرادين سيدا دولد ماركتي مسالا ايد كاستو هكونا ماركا ستحتا و دما انكونا لاي دولد ماركت دلطو و هكاستو اسمعي صو كريتيك بلاكينا لكن كريتيكا و هي كريتيك نحن كوشيغا كونستاكتيفة يه كريتيك ديستراكتيفة كريتيكا إن من كاس ولي بود كينا يموا ديستراكتيف وحاوه كريتيك باب إن أه بربرين أه إن أه وحبا تاقنين إن أه وحبا تسمين بيوحي كتي على إني وحنو تسنا دا وحنو سعدا مركا داد كي نو عاسا مركو اسكو حرير ايو نيكي ودنكا اوتلين ايو مركو اسكو حرير ايو داد كي نو عاسا ديستراكتيف كا فرسالت كلا أتسوقي سواء ديستركتيف أين مجرد واحد كونستركتيف أبدا إني كسر بعض ماشاس ما في العي ما نعمانش إن هدي واحد اللي بدل عينه واحد اللي بدل عينه from top to bottom اللي بدل starting from the ball سعي كبل عبتها كو لفتي سان نذا محمد أوكي مت إقاب أوكي مت با قلدريت مركي هوري حد أنا ساس إتهاي هذا يمادي واحد أسي كأنه بابا كسي درمبا مركا رئيس الوزراء سجن ما عرفت فضية أو ملك عريانسن oo ayde magac iyo wuxuu ilaalsanay CV-giisa suuq nin qorxsanaya weeye oo meelka nin ma aragtay shaqo u haye prime minister haye ninkii waxa weeye waxaan arki jiray ra'iisul wasaaraha hore oo isku taagay madaxweynaha dhaacana meesha wasaaraha executive ka anaa kanu waa nin maxaa ku sheegay ninkii forrsan jiray u sii forrsanay marka dhibaato kale oo waxa weeye oo ayadana cakiran oo naga haysta dhinacaas executive ku waye oo si raan dhageysanay oo isaga u sakeenin oo gacanta loogu dhiibay isaga loo galiyay usaa qoomba qaar isaga ku iska soo horjeedeen xataa wasiirro ah isaga ku iska soo horjeedeen hadda koor oo iska hor imaadeen baa wasiirro ah oo meesha u fadhiya marka dowladdaas dowlad aan uga fadhin inay wax ka hagaagaan absolutely ma jirto mana u maleeynaa hanaan dowlad inuu soo socdo oo wanaagsan hadaan isbeddel weyn u sameeyaan oo ah waxyaalaha ugu sii darana waxay tahay arursi dhaqaale
baa meeshan ka socda aroorsi hub aroorsi dhaqaale baa ka socda hadda maalin dhaweed markuu tegay galmudug dadku u khudbeynayay waa nimankii laga dhisi waayey galmudug waagii hore oo ahaa sunno jamaaca iyo gruboyn isku jira waxa uu axmed fiqi usoo faylinayay waa sunno jamaaca uu rabo hadda inuu kusii jeediyo galmudug oo dib galmudug haddana uu ka dhacdo stragalkii baawarka shalil isku haystay oo ahayd tii xeef iyo u diiday iyo maxaan ku sheegaa sidaad ogeed maxaan ku sheegaa ra-iisul wasaarihii hore uu uga furfuray oo si maaragtay diblomatic ah looga furfuray ilaa markii dambena ay gaartay in dagaal lagu qaado oo saas dhacdo mar labaadna dagaalka lagu qaado marka nimankii waa dib loosoo noolaynayaa la hubaynayaa oo maaragtay iyaga iyo waxaa leeyahay al-shabaab cirsada al-shabaab ma cirsanayaan xukun doon ninkaan haddaad qori siiso imbawer garayso meesha dowlad imbawer garan lahayd oo daraawiishtu meesha joogta imbawer garan lahayd ood military keen lahayd haddaad imbawer garayso maxaan ku sheegay qola awalba xagjir ahayd waxay rabayaan baawerkii wax ka rabaa al-shabaab iyo kulli iyo qolo walba waxay rabaan waddankan inay xukumaan inay noqdaan waddankan baawer inay ku haystaan oo maaragtay ay noqdaan xukuumad iyaga ka talisa marka xasan isagaa waxay furfuraaya oo dhibaatada ka shaqaynaya ujeedadiisana waa isaga sii jeedis dadkan dhan inuu isaga sii jeedjeediyo wuxuu samaysanaya dhanba aan la aragba marka inta kale jamaal baan u daynayaa inuu raacsado jamaal wuu soo dukan weeya caanageel waxaan ku weydinayaa articlekaa waxaan ku qortay boqolkii maalmood boqolkii maalmood ninkan xataa wuxuu yiri wax kale iska dhaaf boqolkii maalmood waxay qabteen uu soo saaray aan waxba ka jirin oo hal shay aysan waxba laga qabanin nin wasiir oo wax qabta lama hayo wasiirka arrimaha dibadda shaqadiis lama yaqaano waad aragtay kenya maanta waxay soo gaamiyeen ilaa ay ka dhahan xataa baasboorka soomaaliya lama aqoonsano oo yacni meeshayni kama shaqaynayso iska dhaa viisihii la diida viisa moogtahay waa lacag xataa baasboorkaabaan la aqoonsanin haddii baasboorkayni diidaan damins waxay u dhigan tahay inay xariirka noo jareen camal oo laakiin ganacsigoodana qasab ka yahay waddankeeni inay qashinkeeni qashinkooda kusoo daadiyaan bal arrintan maxaa ka leedahay boqolkii maalmood aad maaragta aad soo qortay inaysan waxba ka jirin dowladdaanaysan waxba aan maaragta wasiirkiis aan si aadaad sheegtay oon waxba aan ka ogeynba wax ka socdo wasiirka arrimaha dibadda inuu wareysto yacni wax kasta oo wasiirooyinka ay qabtaan inay maaragtay xukuumaddiisa maadaama isaga keenay xataa waxaa moodaba inuusan ka warhaynin ee canagel ku soco mahadsan tahay maxsan arrintan horta aan ka hadlay waan si fiican oo detailsa runtii u sheegay oo qaybta saddex qaybood weye qayb waa arrimaha dibadda oo loogu talagalay heshiisyada waddanka uu galayo madaxweynaha arrimaha dibadda u keena madaxweynuhu sidiisaba horta waxa weeye wuxuu magacaabaa ra-iisul wasaare ra-iisul wasaarahan wuxuu sameeyaa xukuumaddii waddanka maamule waxaana ay ka bilaabataa wasiirka qorsheynta iyo inta ugu badan iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ugu badan dowladda howlaheeda badan oo waxyaalaha ay ku meel marto ama strategic ah waxyaalaha ay samaynayso maaragtay ugu muhiimsan labadiiba saad ujeedeen meel kasta uu tegayay wasiir arrima dibad lama socon waad ogeydeen maraykan sawirkii aad aragteen oo uu la fariisanayay niman khuburo ah dadka uu watay safkiisa waad ujeeday yacni waxa la isweydiinaya xataa rag ka jawaabi kara ma aha raggii waxaa lasoo fariistay ninkii dhammaa oo wasiirka difaaca lasoo fariistay wasiir difaacna lama socon janalna lama socon cid la socotana mana nin dhan oo maxaan ku sheegaa four star general ah oo haddana ahaa maxaan ku sheegaa secretary of maxaan ku sheegaa defense ahaa baa soo hor fariistay wax loogu jawaabo ma leh waxay la weydiiyo la yiraa haddii la yiraahda meeqa maaragtay gaas iyo guuto iyo maxaan kuu qabanaa iyo mahub noocee ku siinaa wax explain garayn kara meeshaas fadhiyey male oo yaqaano hubkana kale yaqaana expertii kule ciidan inta fadhiya iyo budgetka yani meesha waxay yaqaanaa un budget baxa iyo budget soo gala inay yaqaanaa oo suurogal laakiin absolutely questionska meeshaas imaan doona ama waxyaalaha la rabo in lasdhaafsado totally unaware waay waxay ka ogeyin male sababto waxaan waxa la rabaa marka horeba wasaaradu wasaarad difaaca inay wasaarad difaaca xagga la xiriirto arrimaha dibadda inay korjoogta ka ahaato wixii dhan lasoo diyaariyo madaxweyne wixii loosoo koobay oo loosoo diyaariyay in lasoo hordhigo
مركز ايتاي كري اون شي وحا كلو دن مارتي هادلاداس دن وخي دخمران فروم وحا وا ديبلوم وخي كبلاودا بي ديبلوماسي بي كبلاودا او سفارت ليفل الى منستر ليفل الى اي كايماتو مارتي مدخوينو marka ninkan diyaaradda socota buu iska booday heshiis u soo galay male waxa kamid ah hadda East Africa heshiiski oo Tanzania u tagay oo sheemka ka soo raacay East Africa waxa wadamada waxa la isku dhahaa grupkan waa grupka maaragtay ay Ingiriisku gumaysteen oo wadamo badan ba ku jira East Africa marka East Africa marka la galeysid waxa la sheer gareynaysa dhaqaale iyo immigration isku dhex socodka iyo waxa la sheer gareynaysaa dhaqaalaha yani waxa waa waxa soo saarto iyo waxa ay soo saaraan baa la isdhaafsanaya si development-ka u hagaago qofba wax buu hayaa nina waa hayaa yaambadii nina ciidii buu hayaa nina abuurkii buu hayaa marka waxaas la isdhaafsadaa oo maaragtay la iska dhex shaqeeya adiga waddan kuma dhisna in stable baa tahay failed nation baa tahay weli ma soo kobcin adigii waxaad isku tahay conflict isku sameynaya oo Ugandana waxaad ka leedahay waxaan ku sheegay atmis waxa loo ceyrinaya maanta hadii aad wali rabto inuu atmis joogo sa East Africa ugu darsoomaysa haddaad rabto in ciidamada Afrikaana waddankaasi joogaan ku ilaaliyaan nabadgelyadaadi oo adiga ay idin boolis gareeyaan si idinku isu dagaalin how can you inaad waddan u imaato hadda East Africaan rabaa inaan la qaybsado dhaqaalaha iyo in la igu daro community-ga East Africa waxa waa kulu male ma haysta idea ma haysta cidda hagaysana waa khaldan tahay oo noocaas oo kale u hadlay waa in horta marka hore qofka la xisaabtamo saacad kabihiisa kala qabi karto meeshii uu taagan yahay oo kala soo istaago in adiga soo develop gareeso baahida ka baxday baryada ka baxday Uganda shalay kugu jeesjeesnaayo ku dhahay food bank kula share gareen karna oo waa web business waa in siin karna kaas aad hadda inaad partner la noqoto birri marka maxaa kala kulmay cagta hoosteeda ku gelinaya the same goes with everybody waddan kasta oo meesha maaragtay joogo dhan oo East Africa oo dhan way ogyihiin meesha aad tahay iyo meesha taaganta ay waxa tahay marka that's why waxa keenaya xataa in qaadkina kugu sii wado visaana kugu diido because waxa tahay male adaa isgaarsiiyey shalay marka diilkan garaysay bilateral ma ahayn waa idin sheegay unilateral waa unilateral waxa dhaha hal heshiis oo hal dhinac maaha heshiis laba dhinac hadduu laba dhinac yahay waxa waa waa tit for tat kanaan kusiiyey kanaan kusiiyey 4.5 mijinti soma sodon kuno kilo so imiso maalinti imiso diris boqol iyo labaatan iyo shan kuno dollar naga samay I have to make 125,000 dollars anna maalinti waxay rabtaba aan kala ganacsanne haddaan rabo basal aan ku dhoofiyo baradho haddaan rabo aan ku dhoofiyo maxaan ku shaqaa tobacco haddaan doono aan ku dhoofiyo mos but somehow I have to get 125 adiga daraag si anigana wax fiican aan ku sii laakiin lacagta aan isku mid ka noqon balance kaas ma jiro heerkaas ma lagu soo fish baleri fish caw ma u sameeyse meel fish horta lagu hagaajiyo lagu sameeyo ilaa waxa la rabaa quality control in lagu sameeyo fish ka dhoofinayso la hagaajiyo la nadiifiyo ka bacdina maxaan ku sheegaa la sample gareeyo la isku daro la qaboojiyo frinjeero loo sameeyo lagu qaboojiyo markaas kadib dhoofis galo waxa soo dhan settled ma marka waxa waa iska duuleysa meel ba iska tagaysa okay sahay qarraf because xogaa lacag aad jeebka lagu gelinaya so you just send shaqada ma waa iska sahayta dowlad marka noocaas dowlad ma ahan karto ninkaana ma ahan karo incapacitated waaye madaxweyne ma ahan karo ninkaana waa nin maaragtay maxaan ku sheegay corrupt ah horena waa u sheegnay waana ku celcelinaynaa mana ka daaleyn inaan sheegno waa corrupt qof corrupt ana madaxweyne masiir soomaaliya ma ahan karo ma ahan karo waxaan u baahanahay reality-ga hadda anigu waxaan ka fikirayay shalay iyo maanta waxaan ka fikirayay runtii in la hire gareeyo investigators lacag lagu bixiyo inta lacag la maxaan ku sheegay la isku daro la bixiyo investigators la hire gareeyo markabkan hadda oo calanka Djibouti ku socda la baaro maxaan ku sheegay identity-giisa qofka iska la cadeeyo koob guriyaha la leeyahay Djibouti uu leeyahay la soo saaro Tanzania hotelkeeda la soo saaro Kenya maxaan ku sheegay real estate-ku uu ka sameeystay la soo saaro Turki iyo Imaaraadka guriyaha uu ku leeyahay la soo saaro la publish gareeyo la yiraahdo how come shalay scooter Vespa wadatay markaad imaanaysay before aad madaxweyne noqon see ku timid waxaan intee years billionaire how come formula number anagana bal billionaire aan noqonay just teach us ma fahamsi sida maaragtay billionaire lagu noqonaa yani waa question mark aniga hadda maanta aad isweydiinaysay maaragtay ninka loo soo saaraa banaanka loo soo dhigaa adduunka dhan loo tusaa yaa 10 years nin afrikaana
oo ma aragtay billionaire ku noqday. dadkii hore afrikaanada hore madaxweynayaashii hore waxbay qarin jireenba waxay gelshan jireenba Swiss banks iyo waxooda ma muujin jirin. kan banaan cad wixiis waa si maxaa iga qaban kartaa waaye. I have it here in front in annaga horta noogu muujinaya. marka dowladdiisa boqolka bari aan ka hadli karno waxaan corruption iyo fawdo ahayn iyo baabiis iyo dad maxaan ku sheegaa ilaa 600 qof ku dhimatay yani 6 bilood gudaheeda yani we are counting bil walba 400 xoogaa inay dhimato qaar lagu dilo ma aragtay madax jabis oo assassination toos ah iyo kuwo qarxis lagu qarxiyo oo masaakiin waxba galabsan waqtigooda waxa galo laakiin siday ku dhinteen si aad u foolxun ah. marka dadkaas shacabkaas laga rabay nabadgelyadooda iyo hawshooda uma soo jeedo diyaarada ka saaran yahay iyadoo qaraxyo dhacayaan oo diyaarada ka saaran yahay sii duulaya nation to nation. marka waxa weeye meeshaan dowlad ma jirto waxba ma jiraan. and I'm sorry aniga cidda dhahda ninkaas madaxweyne waaye aniga kolley madaxweyne ma dhaho magaciisaan ugu yeeraa uu yahay because I don't believe inuu madaxweyne yahay cidduu madaxweyne u yahay iyadaa taqaan. marka waa soo wareejiyay microfon. aad baad umahadsantahay caanageel, waan kaga mahadcelinayaa xogta aad nala wadaagtay iyo intaan noo muuqata laftigeega annaga. maalintii waxaa dhacay bal caanageelu ninka la yidhaahdo Alcadaala shirkiisii wasaaradiisa warfaafinta wuxuu ku qabtay Nairobi buu ku qabtay isagoo amni darro iyo maxaa ku yidhaahday Muqdisho ku aamini waayey inuu shirku qabto baa qoladii dhaqaalaha siinaysa wuxuu yidhaahdeen Nairobi kale yidhaahdeen shirkii Nairobi baa lagu qabtay nin mas-uul ah oo ka tirsan dowladda Kenya oo Soomaaliya tinkisin maxkamadaha ka tirsanaa iyo afyaaba maaha dhaqaale Twitterka kusoo qoray way ay nolo su-aadiyan qashinkooda miyaanay waddankooda hoteela lahayn maxay ka dhigan tahay taasi. waxaan umarnayaa laftigaagu inaad aragtay qoraalkaas uu soo dhigay ninka mas-uulka ah Kenya oo xaqiiqada kaga hadlayay. waa arkay ninka Attorney General buu soo ahaa waana run wuxuu ka hadlay runtii waa dharbaxa fiican buu ku dhuftay laakiin dowladda Kenya waxa waaye dhinacna waa raalli waa ka yihin in hoteeladooda iyo qarashku galo oo waftigaa soo galo dhinacna waxa waaye waa dadkan way sii baabi'inayaan oo maaragtay waa ummadda Soomaaliyeed ay tusayaan. marka of course waddankooda hadda dhaqaale helay waxaan ku sheegay waxaan ku dhahay for example wax yar baan ku sheegay 8 milyan baa lagu siinayaa dowlad westernka 8 milyan ku siinaysa qolada ku siinaysay waxay ku leedahay shirarkii inta ugu imaada sidii loo qaybin lahaa iyo wixii aan inta ku tashanay already. marka inta imaanaysa diyaarada lagugu soo qaadayaa hoteela lagu qabanayaa seminar waxa lagu qabanayaa meeting lacagtaas waxa waaye qiyaastii waxa xukuma ninkan cadaanka oo maxaan kuu sheegaa mas-uulka lacagta that means intuu rubu kaash garaysanaya adigana in yar buu ku siinayaa waxaan dhanna invoices la qoraya waa heshiis dowladda Kenya wax ka cunaysa kan soomaaliga oo yimid xoogaa yar baa laga siinayaa kan oo 8 milyan haystaan. marka inay dadka u yeeraan waxaan 4 sanaa lasoo celinayay oo waad aragteen baan u malaynayaa ninkii bilaabay qisadaas wuxuu ahaa wasiirkii hore qorsheynta maxaa ku sheegaa oo Jamal ha Jamal buu ahaa ninkii bilaabay inuu arintaas soo celiyo runtii revenue-ga uu soo celiyey caqliga diida gaaladaas aad iyo aad bay u diiday in maaragtay xataa ka imaadaan soo noqdo waad u jeedeen safaaradii 1 by 1 inay soo noqonayaan oo la qaabilayay oo la dejinayay meel oo security-gooda la karinayay xataa dowladdaas waxay ka dhaartay inay xalana ugu tagto ayaga la keeni jiray villa Soomaaliya. marka everything hadda vice versa sidii buu ku noqonayaa sababta kaab lacagta loo xado oo aan la heli karin waaye waa impossible trace male. lacagtan markii lasoo qaado oo la dhaho deeqdan Soomaaliya ku qoran tahay 8 billion baa ku qoran baa lagu leeyahay ama 8 million baa ku qoran 8 millionkaas waxaa lagu dhameynayaa half iyo ka badan 3/4 waxaa lagu dhameynayaa dibadda Soomaaliya quarter ka soo gaarana kan soo qaaday wuxuu ka sii cuno iyo wuxuu sii jijibiyay noqonaysaa ummaddaasi ku baaba'day wax soo galay Soomaaliya madaas waa intaasoo sano intaasoo billion sana lagu guraayo waxaan wax u noqon laana oo ciidan u dhisan laana oo mushaarar u bixin laana oo waddanka u habaysan laana
ستيل دمبا واحد نوغو ريسي the last 4-5 years نوغو ريسي أو عيدن اسمه عيدن لقابه business booming وحيالة سعودة the last 4-5 years نوغو ريسي security اللي هيلو وحاشو لم وحيكو حقاقين أو نوغو هرقشي وحاكينا دقاليها ودن قديب وقلنا قناعي وقو دقالو وهالبولا وين قفك مركو دقالا هستو الشباب معاذا قفك مركو وحو قبطا هستو عمل هستو قري مقاعدنا لكن مركو سقفك الشقاء ده وهين easy way ha illa recruit gareeyo oo la kaxaysto oo la doodsado because cash dakalo haysta kan umeel kale wax ka haysta wax kale falsafad kale haysta dadku waa ka kaxayna marka hadda regrettably waxaan ka xumaa in hadda Soomaaliya ku noqonayso dib in ciyaalka dib hadda loo celinay doomanka dib loo raacay oo magafa iyo lagu dhamaanayo Liibiya iyo lagu dhisi dhamaanayo badaha lagu sii dhamaanayo dadkii dhalinyarada ah oo la soo celinayo la soo guraayo oo ciidamada laga dhigayo oo la shaqaaleysiinayo maanta dib u laabanayaan because mustaqbal ma arkaan hoobka ka dhumay rajam.